calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimada calansida media fadlan hadaan ugu cusub tahay subscribe saar gombelka furuda wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo jimca ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xuk xasaasi ah musharaxiinta mucaaradka oo wax aan la filaynin u diyaariyay barnaamijka sabtida ka dhacaya magaalada muqdisho nacaybka siyaasadeed ee golaha midowga musharaxiinta mucaaradka u qabaan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa ah mid sababtay inay banaanbax ku baaqaan inkastoo laba jeer laga hor istaagay inay banaanbaxaan 19kii iyo 26kii bishii hore ee febraayo haddana 6da bishaani oo maalinta berita ay dowladdu ogolaatay qabashada isku soo baxaasi oo loogu soo horjeeda madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday inkastoo dowladda ay isku dayday in ay beddesho isku imaatinka oo ah fagaaraha daljirka daasoon haddana waxaa la sheegay in is afgaradkii Roble la galay musharaxiinta la fulin doono sidaasina loogu fasaxay inay daljirka isku yimaadaan hadaba musharaxiinta ayaa diyaariyay gaadiid dadka isku soo baxaya sabdida geyn doona fagaaraha daljirka daasoon sidoo kale afxirka lagu qoray kaligii taliye hadhaco ayay dadka siinayaan si ay afka ugu xirtaan taasi oo dad badan la yaab ku noqotay markii lasoo bandhigay afxir ay ku qoran tahay erigaasi kali taliye hadhaco waa olole doorasho kareebis ahi oo mucaaradka la rabaan madaxweyne farmaajo taas oo beesha caalamka la tusayo in dadku necab yihiin madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo haddaba halkaasi waxaa lagu diyaariyay dad aad u fara badan islamarkaasina gawaari ayaa lagu soo qaadayaa dadka daljirka daahsoon ayaa la keenayaa islamarkaasina ammaanka waxaa ilaalinaya dowladda federaalka soomaaliya dadka waxaa loo qaybinayaa afxirkaasi oo ay ku qoran tahay kali taliye hadhaco dhinaca kale baaritaankii kiiska dilkii guddoomiyaha degmada hodan oo la joojiyey xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in guddigii loo saaray dilkii guddoomiyaha degmada hodan cabdixakiim dhagajuun ay joojiyeen baaritaankii ay wadeen kadib markii uu ka dhaqaaqi waayay shakhsiyaad saameyn weyn leh oo lugaha la galay xubnaha guddiga ayaa warbaahinta u sheegay in arrintani ay dhaqaaqi weysay kadib markii ay adkaatay in la sii wado baaritaanka sababo badan awgeed maadaama dad madaxa ahi uu lugaha la galay hanjabaad cagajuguleyn cabsigelin ayaa la kulannay waxa uuna dilka u muuqdaa mid aan ku dhicin si kam ah balse uu ahaa mid la qorsheeyey waxaa soo farageliyey ganacsato maalqabeenno ahi iyo xubno sarsare oo ka tirsan xafiisyada dowladda federaalka soomaaliya waxaana aaminsannahay in dilkiisa ay la xiriirta arrimo dhul ayuu yidhi mid ka mid ahay mas-uuliyiinta ku dhow baaritaanka arrintaasi oo la hadlay warbaahinnada qaar mas-uuliyiinta arrintani ku jiray ayaa warbaahinta qaar u sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay la wadaageen culeysyada haysta balse aan ilaa iyo hadda laga jawaabin codsigii ay gudbiyeen taas oo fududeyn karta in uu sii socdo baaritaanka ay ku wadaan arrintaasi dowladda Soomaaliya ayaa maalmo kadib dilka guddoomiyaha degmada hodan cabdixakiim dhagajuun u saartay guddi uu hogaaminayo cabdulaahi buulla kamay iyo mas-uuliyiin kale horey ayay dowladda Soomaaliya guddiyo u saartay baaritaanka kiis culus oo ka dhacay muqdisho kuwaas oo ugu dambeyntii ku dhammaaday af daboolan dahab lama oga kiiskaane inuu sidaasi ku dhammaan doono dhinaca kale Roble oo ka hadlay fashilka ku yimid shirkii mucaaradka si dadbadna u weeraray midowga musharaxiinta mucaaradka ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee soomaaliya maxamed xuseen Roble ayaa ka hadlay fashilkii ku yimid shirkii saddexaad ee uu xalay la yeeshay xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka Roble ayaa sheegay in isfaham laga sameeyey qodobadii laga wada hadlay laakiin mid ka mid ah dalabaadka midowga musharaxiinta aanu la jaanqaadi karin hannaanka geedi socodka doorashooyinka dalka Roble ayaa xusay in musharaxiintu ay codsadeen inay qayb ka noqdaan wadahadallada doorashooyinka dalka taasina aanu keligii go'aan ka gaari karin iyadoo qodobkaasi uu caqabad noqday oo laga gudbi waayay sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ayaa caddeeyey in xukuumaddiisu ay dhiirogelinayso wadahadallada oo ay albaabada u furan yihiin cid walba laakiin loo baahan yahay in la muujiyo daacadnimo iyo tanaasul islamarkaasina aan la abuurin caqabado hor leh iyo khilaaf aan muhiimad iyo micno weyn lahayn ayuu yidhi waxa uu intaasi ku daray in ay ka go'an tahay in la sii wado wadahadallada la xiriira doorashooyinka iyadoo lagu salaynayo heshiisyadii hore loo gaaray Roble ayaa sheegay in loo baahan yahay in mudnaan la siiyo danaha qaranka islamarkaasina ay dhinacyada siyaasaddu la yimaadaan daacadnimo iyo tanaasul dhinaca kale cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ku hadlaya magaca midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in ra-iisul wasaare maxamed xuseen Roble uu awoodi waayey inuu go'aan gaaro islamarkaasina uu mar kasta la tashanayay xubno uusan magacaabin oo ka baxsan shirka
سيكستبها أهاتي روبل أيا إمن كوحا أوتاقن يهي إن تلاسون لسمي إسلام مركاسين أدناها خران كلاغا شقيو تاسو أول جيدو إن ميدوغ مشارحين تمعارد كأيسان كود دقنانين إن أي شركة ودا تشيغا خران أيسان كقيب قلين أي هل كاسي كتناسولان إسلام مركاسين كورسوغان في اللا صوماليا إيو مدح دا مامول قبالي دا دالك إيو قبال كبنادير فضلا ديب أداور كيني هوري إي عالان سيدا ميديا حوق حساسية waxaa gabi ahaanba xalay fashil ku soo dhamaaday shirkii u dhaxay Roble iyo midowga musharaxiinta mucaaradka isla markaasina Roble ayaa go'aan gaari waayay waxa uu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in muddo ay waxa u xayirnaynay Roble oo message u diraya saaxiibkiis farmaajo maxaan sameeyaa maxaa yeela waa nasiib darro shirkiina sida ay ku fashilmay waxa fashil ku soo dhamaaday shir u dhaxay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Hussein Roble iyo golaha midowga musharaxiinta mucaaradka kaas oo xalay ka furmay hoteelka Dekale ee magaalada Muqdisho oo ku dhex yaala gudaha garoonka diyaaradaha adan cade arinta ugu weyn ee la isku fahmi waayay ayaa ah in musharaxiinta laga qayb geliyo wada hadallada ku saabsan doorashada dalka ee u dhaxeeya madaxda dawladda federaalka iyo madaxda dawlad goboleedada taas oo Roble uu diiday gabi ahaanba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku hadlayay magaca midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in ra'iisul wasaare Maxamed Hussein Roble uu awoodi waayay inuu go'aan gaaro isla markaasina uu markasta la tashanayay xubno uusan magacaabin oo shirka ka baxsan isla markaasina telefoonka messenger oo ku mashquul sanaa Roble caawa oo dhan fariimo ayaa loo soo dirayay shirkii caawana waxaa fashiliyay dadka fariimahaasi soo dirayay ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame taas oo ah in farmaajo uu mar walba dhahayay farmaajo maxaa sameeyaa farmaajo saas ayay leeyihiin maya ka diid haayeel saas samey marka nin awood aan lahayn ayaa nala fadhiista ayuu yiri Cabdiraxmaan ayaa yiri ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Hussein Roble ku eedeeyay inuu garan waayay sidii uu u isticmaali lahaa awoodda uu dastuuriga siiyay sida uu hadalku dhigay dastuurka haddii la fiiriyo ra'iisul wasaaraha waxa uu leeyahay awood gooni ah uusan soo faragashan karin madaxweynaha waqtigiisa dhammaada hase ahaatee wax waliba oo xaq u leeyahay waa uu ka cabsanayaa waxa uuna la tashanayaa madaxweynaha waqtigiisa dhammaada ee farmaajo dhinaca kale shir jaraa'id oo wasiirka amniga xasan xundubey uu qabtay kadib fadhigii labaad ee dhinaca ee lagu kala tagay ayaa sheegay in wadahadalladii musharaxiinta iyo xukuumadda xilgaarsiinta ay qaataan waqti dheer 7 saacadood ah balse aan lagu guuleysan in wax natiijo ahay ka soo baxaan maadaama mucaaradku dalbadeen in laga qayb geliyo shirka golaha wadatashiga ee dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir taasina gabi ahaanba uu diiday ra'iisul wasaaraha waqtigiisa dhammaaday wasiir xundubey ayaa sheegay in arintaasi ay tahay mid aan hore u dhicin oo go'aan ahaan aysan xukuumadda lahayn arintaasina aysan mas'uuliyad ka ahayn xukuumadda ee uu yahay mid u yaala dowlad goboleedyada dalka iyo filla Soomaaliya xundubey ayaa sheegay in wadahadallada mucaaradka iyo xukuumadda xilgaarsiinta aysan macnaheedu ahayn inuu xirmay ee ay sii wadayaan si wareegyada kale xal looga gaaro dadaalada uu hoggaaminayo Roble ayuu yiri wasiirka amniga dhinaca kale dagaal culus oo ka dhacay duleedka Kismaayo iyo faahfaahin ka soo bixisa dagaal oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay waddada xiriirisa magaalada Kismaayo iyo deegaanka Cabdalla Biroole waxaana uu dhex maray ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo ururka Al-Shabaab dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada Jubbaland oo howlgallo amni xaqiijin ahay ka waday waddada u dhexeysa deegaanka Cabdalla Biroole iyo magaalada Kismaayo ay weerar kala kulmeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo la isku adeegsaday hubka noocyada si kala duwan dadka deegaanka lagu dagaalamay ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac isla markaasina uu jiro khasaaro ka dhashay sidoo kale ciidamada Jubbaland ayaa muddo saacado ahay joojiyeen isku socodka dadka iyo gaadiidka Al-Shabaab oo sheegatay mas'uuliyadda weerarka ayaa warar lagu daabacay baraha internetka ee taageera Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi ay ku dileen 3 askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay inta badan howlgallo miino baaris ay ka fuliyaan waddada u dhexeysa deegaanada Cabdalla Biroole iyo magaalada Kismaayo hase yeeshee mararka qaar ay weeraro kala kulmaan ururka argagixisada Al-Shabaab. Alan Sida Media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid.